meel kasoo adduunada ka joogtaan qisaam iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa isku helay tufaaxiye iyo weliba Sheikh Ridwaan dagaalkaas ayaa gacanta la isugula tegay waxaynu idinka haynaa xog iyo faallo dheeraad ah waxaana la arkayay ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaas dhaawacooda ku daadguraynaya sida warbixinta lagu sheegay aerokabtarro iyo weliba gaadiidka caafimaadka ee gurmadka degdega ah Iraq ayaa weerartay qaybo ka mid a Israa'iil xuutiyiinta ayaa markaba u socday Israa'iil oo laga leeyahay Griiga weerartay iyo weliba Iran oo weerar ka geysatay gudaha dalka Pakistan si kale haddaanu idin ahno saaxiib gobolka oo dhan ayaa gubanaya meeshaad eegtidba dab baa ka baxaya waan idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan waa 16-ka bisha koowaad 2024 oo xamayn talaada ah arbacana marti gelinaya haddii ilaahay yiraahdo Professor Shaafici ila soo dhaweeya iyo wararkii u dambeeyey ee dagaalka ugu xiisaha badnaa 24-kii saaca la soo dhaafay Professore aad baan kugu soo dhaweynaya wahagaag Professore marka u horeysa haddii aynu ku bilowno dagaalkii foolka foolka gacanta la iskula tegay warkiisa soo daa Cabdixaafid oo mahadsanid dhammaan waan salaamayaa inta na dhegeysanayso dagaalku aad buu u kululaa sida aad sheegtay tufaaxiya iyo Ridwaan Sheikh Ridwaan shujaaciya maalihii laga soo tagay ayaa dagaalku xataa dib ugu sii noqonayaa kataab alqasaam ayaa waxa ay toos u weerareen oo ugu horeeyey kooxo guuta hal meel isugu yimid oo tufaaxa xayo tufaaxa iyo jooga ayay weerareen waxa aada u yaraa wixii ka fakatabay kadib waxa dhacay marka ay marka hore weerareen ay ku weerareen baalkan hoobiyaalka ay ku weerareen wixii soo haray waxaa la isweydaarsaday hub waxaa laisula tagay beynaada ayo soomaali tirahda beynaad baa laisula tagay marka yani zero distance ayaa lagu dagaalamayay ilaa markii dambe la arkay wixii ay guranayeen oo ambulansigii iyo diyaaradihii soo degayey marka waxay diidayaan dadka dhintay inay arkaan ciidamada oo la arkikaxo markiiba way qaadaan sidoo kale dagaal taa lamid a ayaa wuxuu ka qabsaday isla dhinacan kale oo Sheikh Ridwaan oo santarka Gaza ayaa ka dhacay marka muuqaal xataa way kasoo sii daayeen qasaam waxa ay kaloo weerartay 10 gantaalay ee waxay ka tuurtay meeshii ay ka baxeen firqadii 36aad oo dhinaca waqooyi oo ay yidhaahdeen meeshaas waa lagu guuleystay ayayga weerareen waxayna badankood ku dhaceen saadiraad deegaankan ay gumaystuhu meesha ay heystaan marka waxaa hadlay ninkii sadiraad heystay oo degmada heystay wuxuu yidhi waqasa waa in la tirtiraa sideedaba marka waxaa la yaab leh in 10 dar laga rido meeshii ay intaa ku dagaalamayeen oo annagii ogeyn da jabaaliya iyo waxyaalihii geesinimadii wixii ka dhacay 2014-kii dagaalkii hadda 2023-dii ilaa hadda socda Israa'iil ay tiri meeshaas khalaas waanu ka qubaysanay wax ciidamada ma joogaan muqaawama ma joogaan marka taas markay dhacday kadib waxay isku dayeen in dib loogu soo noqdaan si ayna caalamku u arag oo ay u hortagaan oo ay u burburiyaan way ka hortageen ciidamadii socodka waa loo diiday dib bayna u noqdeen inay ku noqdaan waqooyigii waa loo diiday marka Cabdixaafid oo dagaalku marka aada buu u kululaa markaan intaa keliya sheegno Khan Yunis sideeduu dagaalku uga socdaa oo u kulul yahay soo horfadhiyaa oo lasu bacsanayaa markii intan keliya aan eegno marka waxaa laisweydiinay waxay tahay xaggee ka yimaadeen dadkani sootii laga takhallusay maahan kanna wasiirka difaaca maruu hadlayay wuxuu yidhi ciidamadii dhulka dusheeda waanu ka takhallusnay laakiin waxaa complexya ciidamada oo undergroundka oo wuxuu ka wadaa janaalada marka Maraykanka iyo Israa'iil ba waxay aada uga yaaban yihiin waxa ay yihiin hoogan ay muqaawamadu leeyihiin marka waxaa wax ka qoray layaabkaas jaraa'idka haafis oo Israa'iil dagaalayaha ayaa wax ka qoray qoraalka marka intii iiro gaaban baa soo qaadanaynaa marka hore waxaan idinla wadaagnay wuxuu yidhi inay ka yareed 500 inay gaareysa laakiin hadda waxaan xaqiiqsanay dhaheen inay gaarayaan 700 oo kiilo mitir 700 oo kiilo yacni inay tahay oo leh 5,000 iyo 700 baab
waxba haye maahan xamaas maahan waxa ka hadlayo wax weyn waa hartis oo soo xiganaya saraakiil sirdoona oo Mossad iyo CIA marka wara yani marka ay Mareykanka iyo ay arinta la yaabayaan oo laga fariisanaayo maray waxaan ogaadeen oo Mossad iyo CIA soo gudbisay in arinta noocaas tahay si kasto loo ogaadana aan la gaarsiin karin waxaan waagi hore ogeen meesha ugu yar inay 70 inay 70 mitir hoos u tahay markay ay doonayaan ay wax ka sameysanayaan oo wasiir iyo ka sameysanayaan 200 mitir bay hoos u tahay aan waxay hoos mareysaa marinkan dabcan Siina oo badda intay hoos marta ayay ka gudbeysaa marka badda waad garanaysaa baaceed inta leegi inta mitir oo qoraya aqoodayaan waxa aad u weyn marka waxa laga hadlay wax weyn waa Urdun Masar iyo Lubnaan ay toosay saga socdaan oo waa complex hadii mid la arko mid kale lama arkay okay een dhinaca kale Hezbollah iyo way iswaydaarsadeen dagaal ayay aad iswaydaarsadeen iyo Israa'il oo waliba waxay ahaayeen dagaal aad u qaraar oo intii hore way ka duwan tahay kolay maalmaha soo socda ayaan u eegaynaa dhinacay wax u socdaan way professor Israa'il la waxay tiri waxaanu soo ridnay professor yidu qaada halkaas oo soo socda een waayahan tan iyo intii hadda weerarku uu Mareykanku ku qaaday xuutiyiinta ma aanan maqlinin dagaalada Qasa ka socda qaybaheeda kala duwan dagaal fool ka foola oo gacan la isugu tagay iyo sirtan hadda tanalada laga helayo xagga lagu sii jeeday dagaalkan fool ka foolka ee maanta dhacay muxuu asagu uu daaran yahay maxaa isbedelay haddii kala ku dhaco waxay xaqiijinayaan haba marka ay web of missiles marka hore ay wuqooyiga ka rigayeen waxay caalamka tusayeen oo sadiraad ay weerareen 17 meelo deegaan ka mid ah ay weerareen degmadaas waxay caalamka tusayeen kontonkaas missile ridayeen in ay Israa'iil waxay sheegaysaa ay bug tahay in ay la dagaalamo oo lisku hor imaado oo ayagu hoobiyaal intay ku bilaabaan kadibna lisla galo qoryaha lisla galo lisu dhawaado lisleeya waxay cadeynaysaa inaan dhinac walbu dagaalami karaa inay gantaalana wax ku yeeli karaan hoobiyaal ay toos u wada dagaalamayaan oo aan laga xoog badneyn bay caalamka tusayeen maadaama ay ku cadcelisay Israa'iil waanu ka takhalusnay wakaas ayagoo soo saaraya guryihii dadku ay deganaayeen oo burbursan ayaa iyaguna marka waxay istraatiijig ahaan imagekooda inay ku gorgortamaan berri awood jirtaanu nahay wax yeeli karta Israa'iil siday ayadugu wax loo yeeli karto marka taas weeyaan dhinaca kale markaad fiiriso Cabdixaafidow sida ay qoreen wax loo geystay ma jirto ilaa hadda idaacadda jeeshku leeyahay waxay toos u sheegtay Israa'iil waxay leedahay aljeesh okay xamaas qaadiratun cala muwaasalat itlaaq asawaarix libidcat ashhur yacni waxay awoodaan inay sii dagaalamaan bilooyin yacni waxaasaa dhahaya waa idaacadda ciidamada Israa'iil sababta ku masitir wax weyn marka kontonka la ridaya waxay noqotay qariib markay isku dayeen inay soo galaan oo meeshii dib ugu noqdaanna waa laga celiyey hadal baan kaa dhexgalay aan lahayd hadal baan kaa dhexgalay adoo lahaa John baa la soo riday waxay soo rideen qasaan baa waxay soo riday drones oo marka hore way burburin jireen waaydan dambe dib toos bay u soo ridaan marka dagaalku sidiisu u socdaa oo waxaa soo galay kuwa ciraaqiyiinta ayaa soo galay qeyb magacooda loo yaqaana Xisbullah kuwan ciraaq ka dagaalama ayaa waxay weerareen dekadan Xayfa la yiraahdo caanka waxay kusoo weerareen cruiska marka cruiska nooca yani ridada dheer weeyaan oo ay horumariyeen mutawara ay ku weerareen marka waxa weeyaan waxaanu ka hadleyna waa Xisbullahigii joogay halkan iyo Xisbullahigii si kale oo ciraaq joogay oo amar siiyey inuu u weeraro dekad weyna Xayfa waa dekadaha ugu caansan weyna labada yaqaano Israa'iil ayay ku weerareen Israa'iil dabcan waxay kasoo riday Xisbullah waxay kasoo riday drones ay soo xagga oo weliba suicide drones ayay riday weerarku zaa'id buu ahaa yacni dhinacaas aad uu balaan
dhiban dhig kara halkaas oo had ku dhaafay cabdixafido marka arintu halkaas ay maraysaa gudaha way way dabcan xuutiyiinta iyo wixii kala ku soo xidhan iyo waa soo socda xuutiyiinta gruubkan ciraaqiyiinta ee weeraray waxa ay si toos garab uga heraan baa leeyahay iiraan iiraan lafteeda dagaalo kala duwan ayay qaadeen dhowrkiisa calo soo dhaafay hadday siriya ahaan lahayd hadday ciraaq ahaan lahayd barnaamij horan uga soo warranay haatana bakistan waanu imaan doonaa xubintaas weeraradan waxaa muuqata gobolku inuu dhinac adeegtidba uu ka gubanayo bal haatan haddaan kugu soo dhaweyno xuutiyiintu markab griigga uu leeyahay oo ku socday israa'iil ayay weerareen ayaga laftigoodana waa la weeraro maraykanka weeraray maxaynu kala soconaa labada weerar weerarkii iyo weerar celiska mar hore waa nagii ogeen markabuu maraykanku leeyahay mar bay weerareen haddana mar kale maalinkii dambe ay weerareen haddana waa kana waa socotaa dagaal mayna istaajinin xuutiyiinta ayaa marka hore gacanta lahaa waxay weerareen markabkaas griigu leeyahay markay weerareen wuxuuna u socday markabku dabcan israa'iil buu u socday markaas ayaa maraykankuna wuxuu toos u weeraray meel ay hubku u yaalay oo xudaydiya agteeda ayuu weeraray markuu weeraray waxay yidhaahdeen maraykanku sida ay sheegeen afar gantaal oo diyaar ahaa oo nalagu soo weeraraya ayaan ka hortagnoon burburina ayay yidhaahdeen marka waxaa bilowday in yani lagu dhufto ayaguna ay ka jawaabaan ama maraykanku ku dhufto xuutiyiintu ay jawaabaan ama xuutiyiintu ku dhuftaan ama maraykanku jawaabaan ilaa hadda laakiin ma soo dhexgelin sidii aan sugeynay iiraan may soo dhexgelin anagoo ogeyna markabkeeda inay marka halkaa keentay waxa ay ku hanjabtay inay sameyn doonto alliance ayaduna weyn laakiin waxay ka doorbiday inay hub siiso oy siiso kuwan cerdaaqiyiinta awoodda maysan lahayn haddaysan ayadu caawin lahayn marka waxaa muuqataa inuu dagaalkii ugu yaraa oo isu bedelay hab proxy war ahaan xarbul wakaal ah in ayagoo wakiilka ah iiraan inay ku dagaalamaan isla maraykanka ayaa wuxuu sheegay hubka ay burburiyeen iyo qalabka dabcan ayagaa naga yaqaano waxay yidhahdeen hubka aanu burburinay ama aanu aragnay waa hub iiraan ay leedahay ayay yidhahdeen oo halkaas cadeen bay ka heleen dhinaca kale maraykanku markii la weeraray iiraan wuxuu siiyey special message ayuu siiyey oo wax badan bedeshay oo ilaa hadda lagu wareersan yahay fariinta uu siiyey yani iiraan dardarteedii ay ku socotay waxbay ka bedeshay oo waxay bilowday inay iyadu weerarto maleeshiyaadka kale oo yani isiska iyo alqaacida oo jaararka inay weerarto ayay bilowday marka waxaa la leeyahay ma wuxuu u ballan qaaday dabcan marka adduunku isbedelayo oo emerging count dalalka soo koraya in lagu daran la doonayo super powers lagu daro ama waxaa la tartamsiiyaa qaarkood waxaa iska cad iiraan ama lafa maroodi waa laisku jebiyaa inuu maraykan ka wado ama inay leedahay soo saaray inaad awood leedahay ayaa meesha ka muuqata waxaagaag waa gartay haddii aan intaa xuutiyiinta uga gudubno iiraan waxaynu la soconaa in ay xulufo fara badan leedahay islamar ahaantaasna baawarka bariga dhexe ayada iyo sacuudigu muddo dheer ay ku tartamayeen haatan waxaa muuqata in ay proxy warkan qeyb ka tahay hadday ahaan lahayd xuutiyiinta hadday ahaan lahayd xisbullah hadday ahaan lahayd gruubkan cusub oo ciraaq kasoo baxay intaba siyaabo kala duwan ayay u taageertaa haatan waxay weeraro ku qaadaysaa goobo kala duwan oo bakistan ka mid tahay saaka waxaynu kasoo warannay in ay weerar ku qaaday waqooyiga dalka siriya iyo weliba ciraaq haatanna bakistan maxaa bakistan iyo isu keenay iiraan iiraan iyada ayaa doonaysa dagaalku inuu ballaadha dhowr jeer bay ka degtay oo wasiirka arrimaha dibadda cabdulhayaan ayaa wuxuu ka digay in arrintu haddaysan ku socoto uu gobolka o dhan gaarayo haddii aan la joojin dagaalka lagu hayo in gobolku uu nabad noqdana waxay ku xidhan tahay in ghaza okay mar kalena waa tanay sheegeen waa sax saad sheegtay arbiil bay garaceen oo dhinaca kurdiyiinta ciraaq ka mid ah haddana waxa ay weehaa oo ciraaq ka mid ah ya dabcan haddana waxa ay weerarayaan bakistan bay weerareen marka weerarkii hore oo arbiil ay u geysteen dalka ciraaq gobolkan kurdiyiinta oo kurdiga ah kurdiyiinta ha ah waxaa eedeeyey reer
كودن بعيدي أو كصبيري سيادة طبعاً علاقة أي وحدة بين علاقة وهي كسوق على السفير كي وجوري إيران بين كسوق على طي مركا أرنتو آت بيوسي هود وسي كعيسى مركا إيران أيضا أي استوسيس أود ده وحن وحي ودا وحي كدا سي أرما كصاب سام يمن إيو إيه إسرائيل وحي كدا سي يلا بدل الحزب الحوثيين تي أي كدا سي ماشي أي دول سنة أيرو قوة كنا وحي وبدن طاي كنا تستو أو مسلمين تطلع كلا قارن لا قارن كلا أيو تهي عالم كتوسيس باكستان ونيوغلير له أي وحي كدا ku qodi waxa ku weerartay waa information baa loogu biya dalka safarna tiga iskale ayaa go'aan ka qaata ama ayuu si wada jira ayaa joint operation ayaa la galaa ayuu u sheegay bay toos u weerareen ICE u weerareen ama al-Qaeda taas waxay cadeynaysaa yaani in ay dheereenayso dheereenaysa ama is muujinayso iyas ka cad xisbiyadeedina ama xisbullaah ama qoto ama xisbul kuwan jooga Iraq ama qoto ama kuwan qadartii wada لكن ده واحد سكون عايز هذا عراق أو يبقى ده سكون دوايين وده كذي يكون ترسم تأهيل هنا سكون عام واحد ده نقوم نشوفته وطبعا واحد ده هذا ممكن لقيته مسلمين يعني إنا لا تعادوا فينا ممكن لقيته يمن بقى وحوت راني وحاس إيران شيء عدو وحوي وضك وقدرن أو سنية تعبك دقي سوريا مكاد في رصاصي وجلان أو إيرديكيشن كوستميين وحال الشيء كريم ملايين قف okay en anigu waan tagay xagga taas dhulkooda waan tagay meesha muslimiintu ku nool yihiin sunniintu ku nool yihiin waa dad adoonsado oo aan waxba lahayn xuquuq lahayn marka hadda waxa weeyaan ayagii ba kala jabaya safiirtii ka soo qaatay Iraq ee khalafka ay sameysay Baqdaad ba tasadci safiiraha min Iran oo weeyaratay marka waa dhawaan darbaaxayda lafteeda ku ah marka waxa isla leenaysa ma naqaano waxana waxa wax bedelay Mareykanka markuu Biden markuu yiri special message baan u siinay marka Mareykanka lafa maroodayay ayaa isku jibiyay dalkeed buu ka siyaasad badiyay oo wuxuu qii xaq uu leeyahay ay ugu dagaal qaadaan mise sir buu siiyay mise wuxuu yiri ba sida ay isticmaalaan adiga hadda doonaysid inaad soo baxdo waxaan kala meesha ka haray waa inaad ka taxalusaa oo aan anagu Pakistan ma tabaan iyo Mareykanka ismaayna ficneen ma aamini karo oo gal halkaas oo marka la yiri si kool yani si hab cold war ahaan inuu Mareykanka ku seen daarad kale doonayo inuu ayagu isku jabiyo way waa gartay ee dawladda yar waxa uu leeyahay on Prince Somali TV waqtiina uu ku maasintii Myra Med waxay ku fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta oo dunida joogaan MyRemit waxay ku sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa telefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale telefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash, or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.